munaasabad lagu sagootinayay maalmaha ciidda oo ay ka qayb galeen madaxda maamulka gobolada dhexe ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb sida warbixintan uu dhuusamareeb uga soo diray wariyaha Somali Journal Cabdullaahi Warsame Roble madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ku xigeenadiisa qayb ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud taasii oo gunaanad u ahayd maalmaha ciidda iyo munaasabadaha loogu talagalay gudoomiyaha degmada dhuusamareeb ee maamulka gobolada dhexe Axmed Macalin Cabdullaahi ayaa khudbad uu ka jeediyay munaasabadan waxa uu kaga hadlay muhiimadda ciidda iyadoona sidoo kale halkaasii ay khudbada ka jeediyeen qayb ka mid ah bulshada waxaan ilaahay ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale in ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo basbas iyo amni iyo istiqraar in ilaahay noo raajiyo madaxweynaheenna dowlad goboleedka gobolada dhexe munaasabadda waxaan leeyahay waa munaasabad run ahaantii loo baahan yahay mar kasta in la xuso in mataqaanaa dadka la isbaraarujiyo waxaan isku baraarujinaynaa dhammaanteenba horta inaan ilaahay ka cabsanno oo bacda waxaan leenahay run ahaantii guud ahaan inaan u istaagno inaan aayaheenna ka tashanno doctor xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay annagu waxaan qaadannay oo dooranay haddaan nahay gobollada dhexe doctor sheekh maxamed shaakir cali xasan oo ah madaxweyne oo annagu aanu aqoonsanay inuu yahay madaxweynaha naga dhabta ah haddaan nahay gobollada dhexe maanta waa maalin weyn waa maalin farxadeed waa maalin ciida ummadda ay ka dabaashadayaan nabad ay ku naaloonayaan caano ay ku dabaashadayaan ilaahay wuxuu siiyey gaarsiiyey inay ka hadlaan fikridooda ayagoo ammaanaya ilaahay kafuur raxiim aha ee gaarsiiyey nabaddan baraaro iyo barwaaqo dhisteenna madaxweyne caadil ah oo saahid ah oo ilaahay kafuur raxiim oo ilaahay noo hayay madaxweyne ku xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi oo isna munaasabada ka hadlay ayaa u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed in ciidan ciidda xigta ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo isagoona carabka ku dhiftay inay rajeynayaan in ciidantan xigta ay gaaraan deegaano kale goobada dowlad goboleedka hoos yimaada inaan ku ciidi doono insha Allah kariim waxaan isugu bishaareynaynaa dhammaan qaraxyadii la rabay inay samayso hagardaamadaas ugu sameeyay in laga siibay si sahlan looga siibay qarxi looga siibay ummaddu ay wada hadashay isoo yihiin geeska gees ilaa maantay xaaladu meeshay waraysaa iska warqabaan madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray ayaa u tacsiyeeyay xujeydii ku geeriyootay Mina waxaana sidoo kale uu ku dhawaaqay cafis loo fidiyey dadka loo haysta eedaha siyaasadeed munaasabadda ciidda awadeed waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa islaamku meelay joogaanba munaasabaddan qiimaha badan awgeed inay ku ciidaan nabad amni iyo istiqraar waxaan u hambalyeynayaa Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan u hambalyeynayaa shacabka dowlad goboleedka gobollada dhexe waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadan qiimaha badan ee ciidul adxaa waxaan leeyahay hambalyo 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 ee halka ayagoo gudanaya waajibkii weynaa ee xajka ahaa ee ruknun min arkaanil islaam ah halka ku geeriyooday waxaan leenahay jannatul firdaws alaclaa mansilkeenna ilaahay ka dhigo dowlad goboleedka gobollada dhexe inta uu ka taliyo dadkii masalanba ama dembi ka galay ama wax ka tirsanahayaanoo maamulka iyo wixii la mid a yacni wax u dhibay waxaanu fidinaynaa cafisaanu fidinaynaa Cabdullaahi Warsame Roble Somali Journal dhuusamareeb